هونada aan ka furtay waxaan halkan ka cadeynayaa waxaan horta salaamayaa ciidanka jiida geesiyaasha jiida jooga Puntland waa marka hore salaamayaa guuleystaan leeyahay guul marka ku xiga waxaan halka ka soo bandhigayaa Brambo aan ku dhaliilayo nimanka dhulbaante oo guriyaha ku jira oo dumarkooda la laynayo waxaan yiri war dhuuni qaato tolkeen baad ku tahay dhaliil wax kama dhici sidee dhirbaaxa la soo dhacdaa war dhowr kun baa dhaafsataa dhalashadii wacnayd tolkeen baa dhereeg hayee kaalayoo la dhimo dhulkaaga difaaco oo kaalayoo ku dhimo dhibaysoo wada cabbeenay waxbaa u dhiman dhulkoodii iibsadoo dhalashadii dafire oo weelkii u dhaqayay iyo la isla dhaaf dharkii inayse wiilalu dhalaan bay u dhow yihiin diriica loo geliyo wiilkaan dagaalka gelin dibnaha loo eego inuu hoosta dumarka yahay go'iyo shaatiga isiiyo gambada tanhoo dagaalkana gelaaye gabnaha la joog sandalba ma aqoone sidii buu ku sagabsan jiray markaad gobolkeena siiseena wuu sarcaday sabar hinduu qaatayoo sandal buu iladay markuu suudii dhaqo saaludaadeg yiri sir buu galayoo nugaal buu salkeeda degay annanayna saamaxnaa nooma suurtagelin war wiilashii dhiiranaayoo dhulkow dhashow war wiilashii dhiiranaayoo dhulbahante ow ilaah baan idinku dhaarshe maxay idin dhigay rag iyo dumar waxaan rabnaa reedhiinan gallaa inaynu hagaajinaa haddaynagu horan qandalagaynaa qawyada ka sii ridnaa dagaala qiyaasay iyo qayla kaga shidnaa oo qoys waliba uu yimaadaa qalcadaha hore kaleeb ka soo duulay sool buu wareegi jiray oo buurta dhaladeeda buu buushka taagi jiray markuu soo degay kalshaaluu dusheeda yimi rag baaba ciidoodii caawina idinku furay cara bannaan iyo markay caana geel heleen ragiidin caawinayaad ku caasideen oo ways cajabiseen calafkiinni sowma goyin